عيرة عاد ما صنتها حريرك على الرصة السماسي أنا بقول جيبوتي عيد وناكسن كل عام وأنتم بخير سومالي لما كستري جوتو ومضى إسلام كلنا نروح نلاقي عيد وناكسن كل عام وأنتم بخير. حسنو waxaad joogtaa ood ku nooshahay waddanka Djibouti maanta sidee looga ciiday magaalada Djibouti? Djibouti maanta si waxaa looga ciiday sidii caadiga ahayd islaamku ciidi jiray magaalada waa la wada ciiday maasha Allah macnaha aad iyo aad u lixiyadii oo ciidiyo maanta xiyadii waxoo dhan waa soo raaceen ciidihii dhan sidoodii shalay waa soo malayn maanta waa ciidnay alxamdulilah rabbilcaalamiin aad iyo aad baa looga ciiday waxaan kaloo rabaa inaan ka caagiro ka faa'iidaysto halkan Djibouti waxaan rabay hambalyadii madaxweynaha guushiisii taariikhda ahayd ee doorashadii halkan Djibouti ku guuleystay waxaan leeyahay hambalyo marwada koowaad Xasan Maxamuud Cali hambalyo ummadda reer Djibouti dhan hambalyo iyo ciid wanaagsan isku raacay waxaan salaamayaa kale oo halkan agteeda jooga xaaskeyga iyo gabadheeda yar oo Djibouti la degan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ilaahay ayaga loo hambalyeeyo aad iyo aad Djibouti xasan oo markaad dhex maraysid markay dadka Djiboutiyaanka ku arkaan oo loo sheego waa Xasan Aadan Samatar maxay yiraahdaan هي ما أصلاً دكنا وفرنسيس كي لغو تافتن عليه لو شنطيق دي الصومالي وهالبي وفنان كي صومالي مربط هذا يخف بسني تافكيس بوقت كستوت صومالي مركان جبلين طبيعش الكنتنت صومالو يقول لي جنا بس عادي وحسها عادي وايه حسنوا طبعا Djibouti baad muddo deganayd Soomaaliyana marrow maadan tagin maanta oo kale bariisamaadkii markii aad Soomaaliya joogtay magaalo kamida ciidan ay dhalato sidan oo kale maxaad samayn jirtay maxaad ku xasuustaa ciidda markaas barnaamijyaal dhigi jiray waddanka nabad buu ahaayo marba magaalo oo baydhabo kala tegaysa xasano ku jaay Allah ya xasano meeyisa baydhabo kala magaalooyinkayga waa tegi jiray oo ka ku dhashay waaye waa masgaala u salaamay ciid wanaagsan baa wale hadalay sala kaay wal iidaysaa waseetii nabad maaha alle waa reebada la hadashay Soomaalida kalena Soomaalida kale waxa balay laakiin ana waxaan ka wada luqadda aan ku hadlayo ayaga fahmayay macnaha waysan si fiican marka next east north south kulli waxaan leeyahay ciid wanaagsan Soomaalida waa dadkan kala shay waaye waxa waaye ilaahay baa naga dhaliyay waa dad runtii qiimo iyo faa'iido ku fadhiya bis ayaro problem jira waxay tahay waddankan in ilaahay uu noo dejiyo ugu duceeyo waddankan in sidii uu ahaan jiray istikasiyan in wadan runtii aad iyo aad waa dareema markii waxbaa dhacay waa saameeyay loo joogo caloosha ku xaruulaysa xusuus gaar ah mar walba kugu leedahay markii war aan wanaagsaneyn Soomaaliya laga soo sheego laga soo sheego aad iyo marka dabcan magaalo kamid ah Soomaaliya hadaad joogi lahayd maanta oo kale oo ciida maxaad samayn lahayd maalmahaas waa maalmihii la tumi jiray habeenadii la tumi jiray beled weyn iyo sidii khatartaha la qaadi jiray eedo laakiin hadda waa maxaa la retire oo waa qabatay ilaahay hana caafiya weyna waxa amiin bal xasan wax yar hadaan dib u xasuusino Soomaalida ku dhageysanaysa dabcan dad badan oo aad u badan oo kamida aad bay ku garanayaan laakiin aan dib u xasuusinay goormaad ku biirtay fanka waxaan ku biiray 12 bishii October baan u malaynayaa qaastii hadaadii hadalkayga hadda waxaan siirtayga taa ustaasaan wanku galay haddana wiigu ku xigay haddana berdii shabeedo wan kala ku galay kadib toos waa beri waa tahay maxaa kugu dhalay inaad ku biirto marka fanka fanku waa de waa iska macnaha de waa hobbiga macnaha waa jeclaa markaan yaraa aadaan u jeclaa runtii heesaan dhegeysan jirnay inagoo iska ciyaaraa markii damban rag saaxiibada igu dhiiriyeen ilaa gal hirgelinta heesahaasna waa ka baqan sidaan kusoo galay kadibna xidig baa noqotay oo mid ka mid ah fanaaniinta ugu weyn Soomaalida noqotay alxamdulilah waxaas waa xidigaha wadadiyihiin in waa dhimata Allah u naxariistay in baan nool hadda laakiin wixii la soo dhigay waa la soo dhigay riwaayado ama heeso ilaa hadda hana casiyo intii shaqadaas waxay iska ahayd shaqo aad u dhib badan oo ah dee waa iska taqaanaa riwaayadaha xasidaadkoodii safarka la gelay waxaasna waa iska waxay sheeko adag iska ahaan jirtay xasanow mid ka mid a dhegeystayaasheenna hadduu maanta kaa codsan lahaa inaad bal hees u qaadid heesteed ugu bilaabi lahayd barnaamijkan hees ninaan saaxiibnaa jira Abdulqaadir Maxamed Shirwac la yidhaahdo heestiisii qarad qoraxdu aroortii
qaybistay falaara amaqaan sarooba daruur midabku qarisay heestaasi ayaa la yidhahaa qiimahayda leede waa sii socotay baasha waa iyadi aad iyo aad waa tahay bal aan qayb ka mid a dhegeystayaasheenna dhegeysiina markan qoraxdu aroortii qaybisay falaara amaqaan sarooba daruur midabku qarisay lama amaano qalad looma haysin qurashtii haweenkay kama qaadin dahe sida roob qayoodo saxan saxa qabowla laabtayda qaadi naftada qancayba ku qushuucdayo wanaa ku qirayte naftada qancayba ku qushuucdayo wanaa ku qirayte qabriga hortii qaraadi waa tahay xasan aadan samatar codkiisii hallaasiga ayuu kaasi weliba waagii barisimaadkii xasanow mar waxaa jirtay aad qaaday hees kale oo aad leedahay bulshahima nabadba heestaas sidee ku timid ustaas maxamed cali kaariya sameeyey allah naxariiste oo ah barnaamijyada aan dhigay ayaan ku furi jiray barnaamijyada markaan dhigayo showiyadii waxa ay oo ayaan ku furi jiray bulshahima nabadba showiyada macnaha sidii walaalaansana waa beri waheed oo kale ha marka bal wax yar ina maqashii codkaagu caadiya sidii barayarow roob bidhawaaga subaxdii badda kaaga soo daayay waa codka hallaasigiilaa xasan aadan samatar bal markana heystii qaraad aan dhegaysano xasanow bal markan wax yar inaga maqashay heestii aad ku soo cambaxday haddaad diiddo hadalkayga habeen wacan nasiibkayga waxay ahayd haddaad diiddo hadalkayga habeen wacan nasiibkayga halkaygaa ku sugaya heestaasi waxaa samey allah unaxariista ugaas maxamed cumar ayaa sameeyey heestaasi allah unaxariista wuu dhintay daxanka waxoo dhan saas ka lahaa waa tahay bal dhegaystayaal aan wada dhegaysana marka codkaasi hallaasiga xasan aadan samatar sharoobka ama hilacguyooday hoobaan bislaatiyo arawada biyaysan oo lagu hayaamo ubaaltahankii uu raray wuxuu sii hidiqiya qabo haddaa qadacsi loo jiro
sidaahugu shaarubka amaahi lacguyuuday hoobaan bislaatiyo harawada biyaysan oo lagu hayaamo hubaal sahankii uu raray wuxuu sii diqiya qabo haddaa qadacsi loo jiro habboonee naftaydan sigsibaad ku noqoto adaayidhaaye habboonee naftaydan sigsibaad ku noqoto adaayidhaaye haddaad diido hadalkayga habeen waxaan nasiibkayga halkayga agsugaya haddaad diido hadalkayga habeen waxaan nasiibkayga halkayga agsugaya lahamiyey dartaadu habeen socodku waasho waxaa heega dhaaba hawadaa saliite waxaa hiilay noqon lahaa halisiyo dhibitaan qabo adooyga hor joogsada waxaa hiilay noqon lahaa halisiyo dhibitaan qabo adooyga hor joogsada haddaad diido hadalkayga habeen waxaan nasiibkayga halkayga agsugaya haddaad diido hadalkayga habeen waxaan nasiibkayga halkayga agsugaya haddaad diido ustaadi aad baad u mahadsantaha waqtigaaga qaaliga ugu dambayntii fariinta aad jeceshahay inaad u dirto soomaalida maxay tahay horta b b c da waa mahadsantihiin soomaalida waxaan leeyahay in ummadda soomaaliyeed ee taariikhda laga yaqaano dunida islaamka oo dhan yaqaanaan in nabadii la soo celiyo in walaalnimadii la soo celiyo in dadku ay sidoodii marku laabtaan in ilaah loo noqdo macnaha in ilaah laga boqo runtii macnaha weynaa waaxidka in laga boqo in sunnadii nabiga la raaco in wanaagii laga shaqeeyo umurwi waxaan dhibaatooyinkan dhacay rafaadkan iyo dhibaatooyinkan abaarahan waxaan dhan waxaa keenaya dilkaasaa keenaya marka intaasaan ilaa walaalkii aad baad mahadsan tahay sidaad iila soo xiriirtay aad iyo aad baan kugu mahadceliyay